horti la hadal codkii hadda dirta aqri dulku qashi hay la hadal waa hooyinta jeej horti waxaan idinka digaya waxaan idinka digaya macna kale uma soo deynayo muqaalkan waa digniin ku socota dadka Soomaaliyeed oo social media aan ka gabi ahaan anoon kala qaadayn urmidan oo kale yeesan idinku dhicin heer waxa la maraya saaxiibka lillaahi inaad la hadli weydid laajli adoo ka baqaya ama cod laga duuba waayab inkastoo dadku u kala seeyeen maxkamadda sare ee social media walaalkiin Imran Laakaha bismillaah salaamu allahi calaykum waraxmatu wabarakaatu asxaabta sharafta leh waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheeganaysaana waa bartiinii waa barteenii waa bartaan ku kulmi jirnay waa Laakaha media bro like inoo saar channelka subscribe inoo saar hahay xilli salaada day ku tahayna orod soo tuko nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku salliino aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga soo dhawaada oo wax aan caqligu keeni karin qof walaalka ah oo kula sheekaysanaya in aad wax ka duubtid oo cod ka duubtid wax aad looga yaabo wey dhinac baa is oranaysaa dadka waa kala ammaan helayaanba qof qof la hadla la waayaya qof qof la hadla baa la waayaya ma garanayo wax xikmadahu ku jira gabdhahan hadda iyagu cayidooda iyo waxooda iyo hadafkeenu maaha danteenuna maaha laakiin ummaddii Soomaaliyeed baa waxay maraysaa hal qof oo hal qof aamina in laga waayo hal qof oo hal qof aamina in laga waayo bay maraysaa oo nin walba uu noqdo banaankiis mara maraysa geed ma qabsado oo telefoonada qofka soo waca dadkii dhibaato haysta waxaa laga yaabaa in aad dad badan oo caan ah inta wacdid uu telefoon kaa qaban waaye waa tiraad hebel waa cunsuri hebel waa isla wan yahay hebel waa kan oo macnayaal badanaa u samaysid laajli telefoon buu kaa qaban waaye qofkii caanka ahaana waxaan u arkayaa berri marka haddii codkaaga lasoo bandhigo oo adoo maaragtay laga yaabo inaad maaragtay ka hadlaysid barnaamij qaldan runtii haddii lasoo bandhigo waa ku ma garanaysaa aabbay ku tahay walow gabdhahani hadda meelo sharcila ay joogaan oo waxan iyo nidaamkan ay samaynayaan ay laysku dacweyn karo maxkamad laysku saari karo ma garanaysaa xeerka warbaahinta duuduub ahaana aysan waxba ka garanayn wax sharciya aysan ka aqoon dadka maanta xataa dadka social media ku jira waxay u badan yihiin dad iska hadla oo social media soo gala laakiin aan ku bixin cashuuraad ku bixin oo seminar loo dirin oo bay u badan yihiin laakiin markii seminar lagu diro markii waxaan lagaala sheekaysto markii aad warbixinahooda aragtid waxaad ogaanaysaa dembiyada caadiga ah oo diliinka iyo cashuur lala fakada iyo gaalada ugu waaweyn inay mararka qaarkood kanoo kale uu ka daran yahay qof cod aa kula hadlaysay uu baraha bulshada soo dhigo inuu ka dembi weyn yahay mararka qaarkood ayaad baranaysaa laakiin waa goorma waa markii aad tahay qof social media si caadi ah ugu jira oo kadibna dowladda uu ku nool yahay waddanka uu ka nool yahay nin ka diiwaan gashan oo macnihii fahansan oo inta seminaaro lagu casumayo oo waxbarasho loo dirayo markii aad tahay weeye intaasaan rabaa inaan idin la wadaago bal marka daawada naagtaa ninka ay gusmaraha itay gus inuu qoriyu lahaa intaada iga hadlin waay marka warka ii sheegay owlaadayda adduunka ugu jecelahay aan waaya haddaa asagan hooyin horti la hadal codkii hadda dirta aqri dulku qashi hayay la hadal waa hooyinta jeej horti ani abaa ninkaada ay qabaad ninkaaga uga sheekeysaa ku tiri naagta waxaanse igu tiri ani waxa ka mudanaya maqaa ninkee baayo wallaahi ugama sheekeyn asay aygu dhahay naagtayda kaa sheekeysay ana iga kaa sheekeyn ilaa owlaad la-aan idhig inaana uga sheekeyna baayo
taleefankay uu soo galbaasa igu ka dira baa naagta ninka ay gusmarayte gusmaro qori walaa intaan iga hadlin way markaa warkay sheegay owlaadeeda adduunka ugu jecelahay aan waaya hadda asaga intaas ku dhahay oo u sheeg wariga uu sheegay public waa soo farisaa ninkaas walaalaha igu daraalay walaashay ma fahanti public waa soo farisaa wariga ma dhayna baa ugu way way naba ilaahay aan subhana wa ta'ala uu ka sharay abaa ilaahay waa ilaahay qofka waalina wax ka jiibiyo ma ahayn abaa adiga nin masarta tiira baa nin masarsana waalan hadana haniye inta wax ka jiibisa ay u fududaatay soomaalida oo jidama maanta waa ku soo qirriibtay walaashay abaa waxa hartid abaa igu samee anuu waa ka gardarna abaa aan fiilin inaan ka gardarna illa ila sharmuntii dhaqan ka tagso far inaan ku caayeed ma ahayn qofka waalina meel ku soo saar ma fahmi saa saa la rinin ha ayda dhuma ani walaa aan fiilin waa dareemay inaan walaa sheekay ariga waxaan ku khaldaa inaan qofkaas qol ku soo saar waa qalad tootir aan ku caayo waxa la aqro laba naagaas la maan fahmi absolutely nin masarsan hadana jin qaba u jeedina waalan yahay qol inta ay soo saarato gogashiisu wuxuu ka sheekay qaabku wuxuu u sameeyay suu wuxuu ugu qasbay waxyaabo aan ka dhigin public bank aan hal gelinaya wax alla wuxuu kugu sameeyay anaa ka tirtiray ninkan waa waalan lahayn asayir naagta aan jeclahay asayir naag ilaa balan waa inta kugu sameeyay anaa kaaga jaraal oo walaashiga data waxaan afarta waa ku hal gelinaya baa wuxuu ku soo gaaray sabab aan waa kale because qolkayga duus aan leen dibkan kuma soo gaari leeyahay baa ma fahmi absolutely dib mana baa waa kula xanuunsada oo waxaan ka hadlay gurnaa abaa boqortii wali afarta adduunka waa laga tagaa baa nafta waa ka bixisa milyoone anay qalad weyn waa ka garan baa hadda iga garanayd wariga ma ilaaween ma fahmi laakiin inaan qaldaran abaa ogaado ma qaldamo waa ilaahay walaashay tahay waxaan fiicnay inaan kugu sameeyo gabadhaan ku ahay wax qurux badan ma ahan anay faamilkayga dhan iska bada aniga naftadayda abuulaha ka qaraxma ma fahmi yani wax kasta oo tahay ma ahayn inaan qofkaas kugu fiirsado abaa ma fahmi waxaan dareemaa waa ugu tahay sid noogu celi noogu celi hadalad miisaana la saara waxaanwax badanaa weli dhiman laakiin waxaanhadaay sheegay marka gabadhi noocaaseeda hadda life waxay usoo macnaha ay igagar baxdo maxay tahay midaa la yaabana xodkin waa arkoosiin soomaaliye mawaxaaceenjan ku hayay soomaaliya bal ila arka soomaaliyey ibliisyaawaxaa jira shaydaana hal mar mudigal shaydaan bini aadan u eg ayaa jiro tiktok joogo dhila shira misis barangiga kowka ee indhihiina maxaa marqaatiyd ee maanta shaydaamada la kor dhabay la hoos dhabay ee ilmeynaysa shaydaan ilmeynaa midin daare maantana maxay sameynaysaa maantana haddana maxay lifeka dhahoosaa fiiri aniga justi lifea furata laakiin caddeynta intaa ku heystaa adigoo ii qiraaya waxa inaana ahayn ood ninka doqonka inaad ii soo raacday adigoo waxaan ku dhaha markaas waqti xaadirkaasaa quluubtaada ilaahay ku soo riday cuqubadeydaa kugu dhacday waqti xaadirkaas nafsigeygaa ku hayay markaan aa oynaysid jecela ii qabta maaha laakiin ilaahay subxaana watacaala ayaa ku dareensiiyey cuqubadeyda cuqubadeydaa dareentay soo marka fiiri yaa ka hadashii ilaah ka hadashii ani kaa madalsiin maanta marka afrinkan asoo af jarmi karo maxaa kugu kalifay inaad saan samaysid aawo ra'yigaagi shalay aawo ooyinti shalay aad oynaysay aawo aadhaysa qaladaan kaa galay aawo aadhaysa ninkaan anigao ninkaanaas igu kaa diray aawo aadhaysa waxaan been waa aawo ilaahu maya iyo haa hal mara naga wada seerisin adaa ii marqaati kacay everytin inaa ninkaaseeti iyo adig kusoo heshiisin codkaaga waakin waa daaray adaa ii marqaati kacay inuu isaga kusoo wacay igu kaa diray wax walba aad ku heshiiseen oo lii dhahay fiiri why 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 did you forget inaa I have your voice hey hello hello adeer macaane noloshayda intaan ka dhinta xataa madaar lahayn qasama billaahi xataa haddaadan maantay iraali gelin laheen oodan meeshaan warkaaga lagu keeni laheen ood saas isaga aamusnaan lahayn codkaaga madaar laheen ma daari laheen abadan laakiin maadaama maalintan aad itiri milyuune life kan waa kaa raali gelina kaagana waa soo kora saana aad u oynaysay maantana aad weji cusub la imaaday saas ayaan u daaray soomaaliya saas igu qaatay igana raali ahaada waa u jeedin wadada lii soo maray mar waa wax fiican dadkaa tustay shaksiyadeeda dadkaa waxaa tusinaadadkaa tustay wejiyadeeda faraha badan qofwejigeedaiyo diyuusnimadeeda iyo dadkalife way ka baxday lifeku way ka carartay waa dhamaystira kadibna waa noo soo celinaya fiiri waa dhamaystira horaniga iga dawgey waa tukanaya noo salaa adigana abaa waa ka baxay
alla gabarta biriq baasa ugu dara biriq baaso beerka caara ku goysa ilaahay ku bariye beerka caara ku goysa biriq baaso gabarta beentaada u sheegay asaad soo heshiinaysiin saande saande warku waa lagu totoosina balaaya kugu dhacda mid kale way kaama sirtu yiri wuxuu yiri naagta hani lay dhilada oo sharmuutada ah waa dhilay tiri naagtaas mana way kartid mana la hadli kartid okay public marka insha allah ka sameysan arki doona markaan live soo galana live kiga soo qabso waa soo qabsanaya abaa waan isa shirkadda baloodan ku saari bixday caayisan ku arkay caayada ay ugu bilaabay milyoon iyo moogta abaa ayadoo waxaan dhicin caay ugu bilaabay ma kugu bilaabin abaa wallahi ma kugu bilaabin mana jecli inaan wallahi baan ka soo hadal ninkaan wali kuma caanin arnaa ka taa daar aan soo hadal marka leeda maya markaas waxaa waa markii lii sheegay inaa igu socoto codkay wax dhan lii keena waa baay markaan kula carsaan maya waxaa tiri fiiri anaa kuu sheegaya waxaan kugu waxna kugu sheegay waxay tiraa layiri meher bay raadinaysaa meher saddex bil baan furna ma meher baa nin weydiistay waa tiri hanaya meherka waa tiri taas waa tiri codkaa lii sheegay ana marka intaasaan ka xanaaqa marka waxaan kuu dhahay car ka soo hadal iyo xanaaq iga keen meherkayga markaa kaas waa kahor ma ogeyn xataa hani inaa ahaysata ma ogeyn an daacada ahay inaa ahaysata ma ogeyn afarta abaa beeshaadana waa imaanayaan furo bolod waa kaa qaada fulo isoo dheh waan kaa raali gelnaa si public walaashay baa tahay waa kaa qaldara waana lagu kaa diraa baa hadba waa dareemi kartaa marka qofka lagugu dira ay hal dardaarna kusiina wurigaa fiiri wurigaa qof lagugu dira haddaan cod lagaaga keerin ha aaminin wallahi bila codadkeeda ku haya yiri iphone aa wataa kuma soo dirna qadar wii soo duwa ku soo diri karaa ii soo diraa layiraa fiiri qofka waxaa layiraa waa kuhaa laga mayaal cod bay ii haysaa ha ii soo dir alla ma codadkeyga haya biriq baaso codadkeyga ma haysaa bliis codadkeyga hadirin hadaa haysid codadkeyga ma haysaa allah biriq baas waa ku tuuga codadkeyga hadir
waa hadda la guska markaan ka sheekeynaya baabeynta sa weligay ugama sheekeyn weligay waxaas ma dhihi waxaa ii sheegtana weligay uma sheegin kitaab jaamic maryuuney waxaan eri kitaab hadda imarka amina kitaab jaamic u gacanta balaqsii okay ninka agtaab siri ninka agtaaba kitaab jaamic ku maraya maryuun waxaasay samaysoo arkayso been u jeedid maa kitaabkiisa aamine xabiibtiye kitaab mala diin mala ninkaane ninkan diin u le malaha iyo bini aadanimo iyo maskax midna malaha baa u jeedaa indhahaaga macalin ku eh qolkaaga markaa telefonkaaba ku imaana hadertaan isoo aqbal walaashaya tahay aniga cod hadda iga duubin anaan leeg ku raali sidaa marooya babaaya mamaas waxaa marooya waxaan ka duba waxaan ka imid meesha basbarad si qurux badan intuu ku caayeen asagaa baxdiro ballan baa kaaga qaad walaashaya tahay leeay qof waalamuusina noqonaya caadi u hadal marka hadlaysa may hadda ma aad adig dartaada u ooye yani waxaa xasuustaysaa walaashay u tahay iyo qalabka a kaagala bis yaa baraalo qof qalbi fiicana taha iska kii cafimaliyo hay cafi msaaxaba hay ayay hadda kugu soo gasana ay aqbal marka life ma soo furaa kaaga la imaana marka hay macaant hay macaant hay gabarta marka bedelay gabarta waa fiicnaad maxaa ku dhacay gabarta waa dhageysan waa u jeediin gabarta maxaa ku dhacay gabarta maxaa ka qaldan gabarta yaa soo yaa gabarta soo shitaaray biriq baasa abuu bedelay biriq baasa biriq baasa ma haddana gabarta la hadlo talow biriq baasa cod u daara talow yaa okay yaa allah aniga waxay dhaashigaas ku soo dhigaas ka laayn labaday gili noor gabadha saan yaa u galay codka waan ugu soo celinayaa noocodka raaxa ma hoor noogu soo cel ani may midaa ka yaabay gabadhu ma cabsanayd ma qof xanuunsanaa may waa qof xanuunsan siiadee gursanay naaga reer diine guskaygama gelinay cirkii dhulkan kaa qarna adiga aa lacagta sheegaysa ku siina kaalal naagta ila was cuquba kaalal siinaysa cuquba qalbi quluubiyana ilaahaaabay ma fahanta ba ilaahay dadka saarta duubo ilaahay cudurraynu huriga hadday duubtaan maxaa bedelay gabadhi saas aan ku heshiinay maxaa bedelay inkaarta ku dhacda maxay tahay way waalanta i think soomaaha ma fiyoobo shiis crazy maya wallaahi aniga waxaan isleeyahay gabadha jabaa ku dhacay ninkan ee isku maaragta adiga horta dhibaata ku haysata milyuune ninkan lacag way siiya ninkan saanu iyoqurux badan ha guriga quruxda badan noloshaan kala jarjarka ah abdullah waxaan guriga uu tirtiraayo casiirku soo iibinaayo ciduhu dadka la caynahayo naag walba sabeen waa rabtaa ama birka ahaado ama burrusha ahaado sanadka maaragtajugsofio waxaas dhan waxaa ka fiican midaa ku qanacsan tahay oo sariirtana kugu qanci karo oo jaceel aa u qabto waxaas dhan waxay sheegaan milyuune maanta adduunku waa isbedeshay biriq baasa cidda hesha waa iska rabtaa adduunka economiga cirka u kacay gabadhaan walaalay munaafaqnimadaallah ilaahyo badaa ku jira milyuuni bada ay gelisay somaliyaaniganaagtanoocamaya wallaahi wallaahi ninka biriq baasa kasta hadii baa horta wallahi adduunka way kacda maanta waa garanaysaa gabar keligeeda oo yaa caruur iska haysato weligiisaa buruqburuqe haduu beese dhiibaayo you welcome way ma fahmino marka naagtaa mid kale usii sheega naagahan adaa ninka ku adiga abaadaa u macmaceeyey naagtaa ninkay rabtay ninkii naagta markay ku maqashana aday kusoo aaday aday ku oyeysaaxiib waa lagaa cabsanooyaa ma fahamta cabsi cabsi ya maasha allah tabaaraka allah xaqaa kaadan siiyey lakin maxaa keeni kara gabadhi saan aa codkeeda aragtan waa noo daara codkoona ugu soo celina raaxa waa codka sanoo lagu raaxaysawaanuhay waaye waa hoosoo fudhi waaye ani iyugusoo celceli ooyinlaakin hadda dadka maxay u sheegoysaa hadaadadka u sheegay meeqa wejiyaa leedah hadda waa ooyeyse hadda ma soo cayne marka mataqaanaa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 
war walaa taasa ku xumaa shibda markaa mudigala mudigala ya hello dayune ha hello
برق باسو بيرك عارف وجويس قبرت بنت الله أشيء كارج ما شيء كان ولي جين وحكو ما شيء كان ولي جين وحيل سو جد ما ذكر ولي جين الله عك هقطن كويدي ولا جاب أقول فرتو لكن الله شيء ذا وحلا شيء وحكو ما شيء كان برق باسو بيرك عارف وجويس هاي نبى هاي نبى قبرت مسكين تاني دو قدش حاسو كادر هذا وقت قبرت أفلي بحقش أفي حسد جلس قبرت برايدا سأكون على فير وأواش عدي أواش برق باسو بيرك عارف وجويس مقوله دي وحسوك شفت أجرير دي ما كويا أنا كوتاشا. أنا نيكا والله لا فكر على الدنيا ولا شيء توا كود دخل ونفت وكويري أنا أنجدي براله. قبضنا عن ولاي وأوجد دين سقدم قنيس إلما أدر سومالية. ما حد يسدي كتير كفكر زين قبضنا سار هاد وهل سو وكل دم خري دي ما كوجست إده سو أوجد دين براله دين ما أدر أنتي. ما حد بدري كرو. تسافيري هاني أنا يقولي جي واحد إيش كمال أنت هذا أمه واحد سمينا يمارا يقولي جي كمال الكلمة هذه إيش مختار مو كمال أنا أكيد واقدر تبع عشيش المسامح كوتا مايا لكن دارس ناس إيش كده دكان كأكين لكن أنت تسافيري مايا ما بقول لك سيرة بعمر ماي آخر أدور من عشان أصي ورقة أصي وقادر أنا براش والله أنا مو إيش كمال جي واحد إيش والله أنا مو شيء سألك ودينا هل سألك وقبع عطك إيحر أباي ويحي أكوشك تأد كدوبي يسي سرطة إقبضة كم مغار دلعدي مالا شير قري أنجلدنا نوطيك وماشا هذا وحي كدوسة ورا كوشك تي وركيا إقضو بتوئيري أيضا ورق كوشك تي عبايسي مرك ورك أيضا كوشك تي مركي أنت وكوشك حدوك تي شير مالسي حدنا وكتري يا انت وانا وانت انا وخيلس انا وايدي شيغا ما نوفا فاي نوفا فاي اورك وحو اهي التوري هذا وير كان مرتمان كيدا فرقاسي يا دغيستنا مرتمان ناك شيغت ناك باح لا شيغ يوداي وهي او كتري نين كان ان هورتا مالنا لايف كجري شاتي وحرنا شاتي هذا ما حسوستي شاتي وحرنا وهي او كتري مرك مليون شاتي وحرنا ما انت ما اركيس خولنا قد ورابا كديري مرك لا رون وانا مرو خولنا قد كلي خريد دعاماو ناق خاله ده اسکو خادن نجود نمرو کب یک کستومه ناق لاده اسکو حرنه مرک شاد تگه وحی اتر میلیونه مانته مرکی سلایف کو کجوره اصلا کو ایروا ارکمی اموگ مسما ارکن است وحی گوتره شاد تگه حرنه آنا اسو ایبی و مارکت اصلا ایر مارکت کیس حاکو گریم ولی مارکت وای آنا اسو ایبی اتره OK مرکو حاکو سو حیط وحی گوتره این میلیونه نکان هر تو مشکل است وحی کو برسه ایشیه گیا وحی کو برسه نمبر ون مشکل نه ایتره وحي ترى مر أو ما حد كور هبي وحي صح حتى أنا نم عجوكر عن بيت كيس صار ناري أو مال شق عن جوا أولي هاي أو أنت نجاب حملها مسكوش مية مية وآذا هاي وهذا نصور نقنا بيان وهاي ترى جورج هذا شق مجر جورج وجوا لايف جورج وجوري دتك وكل هاي ترى سوشيال ميديا وشقيا
meel shaqan jooga habeenki waa benetry habeenki lifeku ku jira okay shaartigiisana waxay tiri waa market anaan gado okay waxay tiri ninkan milyuune waxaan ku nacay biriq shiid biriq baasaada ma aan ka hadloona anaga biriq faqiir waay biriq faqiir waay tiri xagga nolosha oo waxay tiri dhankaas oo ma fahanta igama qanci karo anigana waa ku caajisay tiri ma ii baxdo qolka cunugayga iska jiiftaa maba la jiiftaba ninkan wax matara waay oo caadi qasama bilaahi u tiri marka wax matara waay u tiri marka codkaas maalinta anima duuban kaas ilan waxa qofka mogta isma dayno qofkan balaaya ka imaanaysa laakiin hadda kan dagaal anaga dhexe waa sidaha balaaya ka imaanaysa mogta bis marka waxay ugu tiri ninka wax matara waaye saasan aan u buriyo kow ma shaqaysanayo ibana qanci kariyo sariirta ayada ay tiri marka hadda intana waa ka dhegeysta dhegihiina la ufuro waxaan ninka u sheegay sheegiso ninka u sheegta dhehayso way afkii xataa ku dhufanay dhegeysta marka waadin kusoo celina inta sariistana intaa ka dhexelaysiin dhagaa siiya leh bis adinka dhagaa leh siiya waa soo bilaaba sidhan fiiri dhegihiina siiya waxaa igu samaysa wax raal ah isisheemiyahani maxaa weyne aniga qalab maxaan kaa galay haween horti lahada hay lahada waa haweenti jo jors ani abaa ninkii ani ay qabaad ninkaaga oga sheekeysaa ku tiri lagta waxaanse igu tiri ani waxa kaa mudanaya maqaa ninkee baayo wallaahi ugama sheekeen asaga ay ugu dhahay naagtayda kaa sheekeysay ana igi kaa sheekeysay ilaa owlaad la-aan idhig inaana uga sheekeyna baayo adoo jambal kuu tuuraaye wallaahi inaan uga sheekeen weligey waxay isheegta wallahi inaan u sheegin ilaahi wejiga saasa igu dhaha ninkaaga ka sheekeynaysay laagtaan noloshaada ka sheekeynaysa codaday kaa duubtay ani ninkan waalan hadda lifea ka raali gelina walaasheeta waa kula danqaday way dhibtay waa ku yiri aniga aan ka jeebiy raalloho baayo fiiri hani aniga weligay waxaa ii sheegta maalinta hadda oo nah waxa sameynaya maana weligay kama hadlin kelmada adiga ii sheegta mukhtaar futada siilka ku yeelatay futa ku siilleeyay kaalays dhegayso nasabada ahoose futa buraaley abarta futada buraa kule kaalays dhegayso dutaanayaay dilashidane soo fariiso intaad dhegaysanaysay hadday lif soo geli lahayn sofio oo lidihi wallahi ma daar lahayn codkan waa iska deen lahan taaka karbaashad ka dhaafi lahay mugdo haa sharmuutashina waa ku dhegaysanaysa abaaya caawo dhan intaasaan ka cadaabaano intaas bisa ka cadaabaa laandheeranimo intaasaa ka cadaaba abaaya miliina midna waa kaa codsanaya qof qashina oo ilaahay agtiisa waxba ooli oona wadna lahayn daarood badanaa ku jecel abaaye mareexaan badanaa ku jecel abaaye dadka xunxun dadka ha u caayin wallaahi billaahi tallaahi kun gabdhooda mareexaana kuu ooya maalin walba oo og waxa lagugu sameeyey yayna kugu dirin wiilkaaga yar eeg wallaahi biriyaan lagaa arkin intaasna wallahi waa iga tala ayada xasuuqa baa dadka xunxun ayaga dil laba kun haddaa buuxsin fiiri codkaas haddaa laba kun buuxsin waa daara haddaa buuxin ma daaraa bartaasaan dhigaa waa daynaa ma daara haddaa laba kun hani kaala isdhegayso isdhegayso hadda aday ku dhegaysanaysa ma ogtahay aday halkan kuu fadhisa way ku dhegaysatay way ku dhegaysatay ciilan toddobiyo toban magacley saasa awaas fadhine waxaa loo qoraa dadka daawanaa ha u qoraano codkaagiiaa la daara ha ogenaysaa la daarooya abgaal naan dhegaysta habar gidirtii ama seertay ay tiri ilan habar gidirti waa dad maseer miiran ah abgaal maseersan ilaa ay hadda ma hayo naagta la maseersanay tiri laya maxaa maseera adaa lagaa tegay oo ninkii markuu ku nacay noo shili noqday oo gabadha uu furay ku ooyey ninkii aa rabtay inuu kuu saaxaroodo markuu gabadha carabshaanshida uu kaa raacay abarta xayeysiisa dharka hani yaa ee masaakiinta ay bilaa sharciga ay shilimaadka rabta abarta hankalka dheeree sagaashanka sweden ku furtay ee caanka ka ah in habeenba la xaraysto habeenna la furo ee hunguriraadiska waaba fahmi karaa taas ayaa naaya markii naagta lagaa raacee baraar
والله كل سنة أياد صابر رطي أدانا كسو أويي أدانا إرقى صادر صدي اسموك أقل كي أصلا ساسمينو أغا فتضع دي الدلدلاعي ننكم حوكو غفالي لبا أتضع دورنا اللوغينا فتضع بروكو لأدهاي حقيلكو قيدهايا تاس قلن شدع ساس النورة يساد الأفرهي أدي حقيسكو سودو فتضع سيلكو يالطي ما فتضع لقا وسلا نعلاه يداكو يالقرع عضياي وأنا أي وجه الدمير فلاحين سنتي قهوية بعوس أبكى على الدقي سنة صح عذرنا يا على بكون يشنبق وين جدك يستفار وين بغطى وبا شيطان نار يرير عبك نار يرير عمر سيد دينين حقا حقا لو مكسي دار عمو مات شيطان وحقا هذا المينة يقوينة شيطان أبا إنت يا حاسك لقبس لان ديرنمو أبل بيرت بمير اللي يندي يا أي إير نوسي دا إير إير وأنا أسند بالله بس عندك سنة أكو دير سنة عدك سوق بساعي عدك عدك سوق بساعي نعيمي أبا أنت ويسي سنة سنود قل كاذي بيل كاذي قلها ويسي ما كاذي وينا معاي قصر باقر نايا صفيو هاي سنو يا صفيو دتك ورجع الله بكوني أفر بقلي سي مراي الله بكوني يا شام بقل بقال قفصي شير قرية هاني نو شير قرية فتوضع دي سين كلاب على قشة كينة دي والله صومالي حماد كسو ودهر جيست والله بالله دادك حمان كسو ودهر جيست داقان كاو نقصي بطي وانا دادك حمان نال قصو ودهر جيست ناكفتان كانوا هل كيس اسمد ديني نواسكول عن ديرينينا لك حمان تهل سوليو قبلها دبنا ياسا ارقو دكو كبري هالسوليو هبراد دلوين كاي عرفتون كاي القرسان واي مكي اموش اللي مقلان هالسوليو نيو كاي عادي قمتي دادي هاني شيرا ميس برنجي اذو شايدان كان اقول لي تاتا ساوتان كو شايق عيو وحاتا هاي فير ود سوا اكي سوا عادي ودا مراي وايلا هذا الشي وحاي قطر مليون ولا لسك كاي عفو لبا اذو اوين عيو انا حيوان مي هذي عملا بوفسنا مقبو جننا مخبو عقدنا يقو مجرتو شكني يقو مجرو أنا ودا مرايا كاقبتي واحان كو داها هاي مركان كو أركي إنا عكاحون تها واحد سميسوك إرياليك قلينا يسيد أود أويسي محان كو يري إلاهان كو داري ها أوين بالأباي بالهرتي إلا هذا المليون إسكي عافي ولا الإلهي داتي سكو إغو عافي مليون قلبان كاق الأباي معانتو عافي سان كاق دالبنا أدو أوين إسميتري بارك انتو يقو امكو دهورتا بلها اوينين واكو عفين اي وحا يقو سميزا لكي وح صحة ما هاني ولالي معاني كامل استاهليني بني آذان ما سميزا لكن هدي ساستاها اوين واكو عفين اكو ده اوكي لايفا هاد صوفرا كارها لقلنا هتري وحان كوكو اير لايفا دارت صوها صوفرانين كيغا دارت صوها بسا اما صوفرا دي قوتا لا كيغا صوها بسا اوكي واكو كلام بخنين كومان عركين حد قبر داس او مومن دا مساكين تا اللي انددكو وحي إيلين هعفيني مليوني الله ناكت قلوبتا دي لسعودان صومالي دي بضنا ورنافت إلا هو شيء دامد لكور دبي أو لهوس دبي بني آدم أنت أن أركا ناك بوفس بدن ولي جاي مارك بلاي برانك كوكو أروستي أو هو ربضن ناس صعب بلاي أتهاي بلاي كوسو دوي ستو بلاي كعفيسي وحلا عفين من استاجيد يوم القيامة كوفا دي أنا يا قرام كوفا دي أي إيدو دشا دون كروا كوكو عذابة نعلا دكو دشا وسي برتاد أنا جا نايا دبر نمي إيجي حشون ويسي أو دب نمي إيجي حشون ويسي أو بني آدم إيجي حشون ويسي نيك هان دي كابكو أنت صوب وضطي مسخوش شاك هؤلاء شاك أتكو تريني أدير معان إلهك وغلح سابت ماينو هو استاذت نكيلي الدواء مديرا هنيي هو استاذت كيلي بهالان إلهيكو كالسوني ناتا ليوكو أورتبوكو ما كالسوني ناروك بانتا قوان هدان قف إلى هوان دهاي محيطة جرجرول نمانا قبل أتكو قبسنس أنا ما إيسو باركو ده مليون وإي بري وإيكو برساليير وداوني سعيدكو سوشاكت ماله جونت بانتي النهاب نمد كبير نبي قد لوا متر لقضي وابنا كبير نبي قد لقضي عليه الصلاة والسلام ناقت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم نجينا منافق والله هو منافق بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله نعم وركد عيسته برت برنكي قالوا قصوا عروسي بس ترد قريسو قرميسو قحمد إيه بلاي أفك قرب هذا هكو دشي نايا باورا لقول راعي والتكسير دلك على الراعين أتون قارق للراعي قرئي هورو بركاسة دبكو شيء قصة مختارة وحاترة هذا ما عليه ستره
عادي كورا مسخش كورا وحاسن أنا وسودي منك سبعة وحولها اتكلوا مسودي معاي قطري مليون نك وعالم فيري نك وعالم أيقو كادري تري نك وعالم أيقو كادري مليون فيري نين وعالم عادي كبر كنين وعالم سواء دي كوزدرا هذا هو وعالم تسكسي وعالم تك نك هو وعالم وشيء كذا هذا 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 معاي قطري مليون نك وعالم أيقو كادري أوكي نك مرك هو وعالم هي أبنا وعالم تخف وعالم وركيس خف كير هو وعالم قف كوال قف وركيس قاتل إلهي بكل رسام عليهم في يوم أفكار يقتري مليون إن كان والنا يقو كادري بينه وإيش هذا يصير تانكو شكتا وشكتا يهددد منو أنا قن كسر أم شيء يجرين نكسر أم شيء يجر واللي جا قف في ملكي أم قف صاحبته أم قف الصوبعة وحيد هذا واللي اسمه أوجان وش على إنه أوجان لكن أنت أوجان أنا قم مش على أنا مفارق إنه أوجان tan kala anigu ninka sirtiin waxa uu sheegay ma bajacliye waa qalad ba aniga arin anay dad igala dhaxaysinoo ninka ogaado waa qalad waa qalad waa qalad waa qalad sirteeda marka sirtee waxa la raadin smoogi habar waalan oo waxa tahay inkaaran oo ilaahay aqoonin oo cafis aqoonin oo diini iimaan leenahay xarkaad barkataa sixiray ba tahay xarka barkato xarka cijiha saarateen orodo ilaahay inta u toobad keentid umadaa soo dhaxgal soo dhaxgal marna barankii la igu guursaday hadhin marna gabar la furay oo miskiin oo nin iska furto oo umul oo tadabaad in cisha ka yar qalan oo operation tubad inta soo raacdanin musqusheeda tilmaaman iyo dabadeedii iyo waxaan ku jiraa iyo nolosheedii ilmeedii bini aadan hadaa toodan xayawaan aheyn ayaa Mrs. Barankii dhilla shiray hadaa bini aadanta ama aad aqli haba yaraaday leedahay ama islaamnimada aad raad ku leedahay naya beejkaaga ilma saqiira lagu macaayeen anoo og adiga noloshaada cunugaaga adduunkaagu wuxuu yahay anoo og waxaata oo ka arsan karo aa ilmayga beejkaaga lagu caynaya waxaan intaad samayska badan kugu sameey kare laakiin waxa ay cilinaa mid khana bini aadnimo ay cilinayso muslimnimo ay cilinayso naya haweenimo ay cilinayso dumarnimo xuquuqda adduunka ay cilinayso cunuga adiga ku jooga ana waan ka hadli kara ay noo wuxuu yahay noloshaada dhan waan ka hadli kara laakiin cunug saqiir ah waxaan uga hadleynin waxa ay cilinay isaanimo iyo islaamnimo iyo bini aadnimo iyo damiirkayga dadnimadeeda ay cilinayo markaas aad beejkaagi xuna qurunkaa waxaad ku kala kacsatay saqiirada aniga aan dhalay sankaas dheer ka soo jeedaan sankaas dheer ay ka soo jeedaan quruxda ilmeyga warshadeeda maasha Allah ki hadda ugu dambeeyo oo ninkaas waa loo sanbacaan u dhalay kaas xataa wallahi ilmeyga waa la laqi kara ayaga dhan saasi ku dhaxmareen quruxdooda leh markaas aad beejkaaga saqiir lagu caayo ogolaatay intaas soo sanan social media ku jira weligay intaan aad isku dhageyn cunugeeda macaani nolosheyda fiiri naag iga karti badan ama iga dulmi badan ama iga kibir badan ma jirto weligay cunug yar oo saqiir oo Soomaali nolosheyda kama soo hadlinaya markaas aad waxa ogolaatay beejkaaga in saqiiro odaga xunaayo meesha ka tagay xaarku asaga nooga tagay ilaa hadda nadiifinuna bantu nooga tagay qurunki iyo wasaqdi asoo intoo ku imaada tiri ha maxaad rabeere ka hadal musqushi ka hadal ha ilmi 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 adiga hoostaad ma fiirsi cunugu ku jooga xaram caleek xasbuna allah hoostaad cunugu ku jooga maxaa soo xusuusaysa markaa aniga ilmeyga aad caynaysid ilmeyga beejkaaga marka lagu caynaayay naaya ma dib isku eegtid ood fiirisid gurigaaga waxa ku nool yaa waaye soo curug maaha soomaaliyeed soo bini aadan maaha saqiir soo maaha maskiin soo maaha hadduu jiran yahay hadduu fiyow yahay muxuu dembiyow galay yuu dhibaatuu geystay maanta adaa i dhibaateyno aniga aday dulmiyey adaa tuba ii soo raacay adaa doqon igu noqday adaa damiir ka guuray adaa haweennimo igu ixtiraam waayey adaa operationkan galay igu ixtiraam waayey adaa naaya umulnimo igu dayn waayey adaa naaya doqonkas wuxuu ii geystay igu dayn waayey haddaba maxaartaa sida adiga inaan duli noqdo oo aan cunug yariiska saqiirka miskeenka gurigaaga dhex joogo aan aniguna soo luga saarto oo saqiirkaas inta aan wuxuu yahay sheego oo iska faaloodo oo caayo ma ii ogyahay haddaan maanta u soo fadhiisto cunuga saqiirka oo adiga aad dhasho aan caayo waxaa laga yaabaa hadduu i daawado xataa inuusan fahmin inaan isaga cayna maba hadduu xataa ila cunug caafimaad qabo caadiya ilmaha yariiska waxaas ma fahmayaan qofkan inaa ammaanaysa umaleya hooyadood inaa isdagaashintiin ma ogo inaa aabood isdagaashintiin ma ogo qabiilkiisina isdagaashintiin ma ogo ilmeyga hadda aniga waxaan socda dhan ma fahmayaan because of wasaqiir waxba ay galabsadeen ma jirto wax ay fahmayaan ma jirto cusuri maahan ilmaha meelaha taagtaagan oo qabiilaadka balaadka qufnata maahan soo nayaa naag dhimatay oo barangi lagu guursaday faasiq hadduu qof yahay sinana hadduu qof galay ilaahay hadduu qof ka fogaadana it's you dhilla shire Mrs. Barangi waa adiga allah subxaanahu watacaala ayaa ka eedbeelay waqtiga maanta lagu jiro ayaad waxaad xalaalaysatay sino asaatir barangi laygu was
barangay oo nin kula jiifay guri kula deganay kula noolay kula hurdaaya aad tiri barangay u ahaybo yaabka adduunka qof hadduu sinaysta maanta adaa sinaysatay qof hadduu faasiq noqdan adaa faasiq noqday afkaagaad ka tiri ninkan ninkayga qolka cunugeedaan kaseexaan ka seexa jira adaa yiri malyuun ninay guslaan u buris baraq madhoosiino misis barangi ba ninay guslaan usoo buris misis barangi guslaani nin usoo buris ninkan qolka waxay tiri cunugeedaan ka seexa jira wax uu taraa malahanay tiri zahwaay ana runay been maaqaan wiilkaas ku dambaabaan wiilkaas masheegi kari wuxuu yahay laakiin ayadaa dhahays waxay tiri ninkan zahwaay owlaaddayda aan waaya ayadaa dhahays qasama billaahi waa naagti igu tiri malyuune ninkan rag ma ahan ninnimana ma lahan adaa dhahays raya adaa tiri qolku cunugaygaa seexda anma qolku cunugaagna seexteen kale oga anugu sirirteedan seexanay anugu bartaasan jiifay laakiin qolku cunugaaga adaa seexanays adaa tiri ninkan waxaa igu tiri mana shaqaysto anugu lacag baan ku qancay anugu wax la-aanteeda waxaan ku haysta qarash laakiin adi waxaa kugu dhacay xanuun iga weyraa kugu dhacay istaakfurallah dhib iga weyraa ku gaaray sababto eh waxaa isugu kaa darsamay sariirtii oo emere io lacag la-aan ninka ma shaqaysanayo tiri ninka waxay tiri ma shaqaysanayo waxay tiri malyuuna shirin ma keenayo shaati market ahaan soo gadaa anigiyaa shaati markeda la taagan fanaanad markeda kaba markeda sariirtina zahwaayo tiri fiiri khasaarada meesha khasaare ka weyn maa jirto soomaaliya khasaarada maanta ka weyn oo misis baranka ku dhici laheeda maa jirto hani shiri khasaaradaas bal fiiri lacag la-aan iyo raaxa la-aan isku darsa lacag la-aan iyo raaxa la-aan fiiri aniga abaayo meel aan ka dhibanaado laakiin meelaan ka shidnaayo ma fahanta aniga xaaladaan haygu xumaato laakiin lacagaa haysta waa li maal gelinaayo mushaarka si usoo dhaco anaa qaadanayo anaa qaadanaya sariirta baan ku xaqirnaado aniga xaqiirka dhankaas haba iga heyste laakiin money is talking ma fahantay soo marka abaaye macaan misis barangi abaaye macaan adaa ninkaaga ku oriyay gusla-aan adaana afkaaga iga tiri adiga ayaana afkaaga iga tiri oo ilaahay iguma cadaabay maantay oo ilaahay ugama foganay maantay oo beenkaa sheegi maayo allah i abuurtay ee maxamed sameeyey sala allahu calayhi wasalim ayaa igu og inaana beenkaa sheegaynin adiga ayaa igu dhahay ninkan sariirtana kuma fiicno suuniduna kuma fiicno shilin keeni maayo shaati markedahan gadooya maxaa shaati markeda kuu geli naag aan loo mire aniga xoolahayga ma dhiibay aniga hadday xaaladdaas igu xumaato maarag oo dhankaas liqanci waayo xoolo laa cuni karaa ani xoolahaygsa u dhiiba walba xoolahaaga ninkuu kala kicinaya xaa usii wasa xoolahaaga bismillah tinteeda maasha allah qurux badana burka waa soo qurana cayuumina tinteena waay wareyaada hooy helow dhagayso abaay macaanto ilaahan kugu dhaariye walba ninkuu kala kicinaya market looga iibiyaa shaati markeda dhilashire ninka marka uu kuu kala kicinaayo ou ninka ku kala qaacinaayo ou dhagaha qaac kaa keenaayo ood jasti aad micnaha enjoy garaynaysid shaati markeda iibi surwal market iibi kabahaad sheegaysa iibi yes but fiiri khasaarada gabadha ugu khasaarada badanna tiktok waay maanta iyada iga khasaarada badan wallaahi dhilashire naagta iga khasaarada badanna waa iyada aniga jasti ninaan iska fura maala cadday tuura qashin baan albaabkayga iridiisa dhigay qashinkina gabar baa imaada waa iga qaaday aniga bacaha qashinkan qaaday albaabkaygan ku tuura qashinka waa ka wehesaday inaan meel kala geyo albaabkan dhigay gabaraha imaada qashinkay iga qaadatay ani inta leela joogana lacagta adduunkan dhuuqaay mushaarka soo dhaco 20,000 oo lacagta daanishka aan dam siinay dam aan siinay ma fahantay maantana wiil yaraysoo qurux badanna dhabtan ku haystaa oo naf biri aadan ku jirto saas dhaha markuu dhaho aan macna aan siinaa haystaa khasaarada kugu dhacda fiiri misas shiro dhila shire naayaa naf rool kama haysid oo cunug ilaahi kaama siinin fiiri naayaa lacagtaadi baad geliso shaati markedaad gaday oo kastuumo markedaad soo gaday oo surwaal markedaad soo gatay oo fanaanad markedaad soo gatay oo adaa igu yir malyuun ee lifekaas maarat maanta ku jiraha shaatiga u xirnaa noocaas anigaa gaday market waay fiiri markedaad gatay cunug kamaadan helin oo ilaahay kaama siinin naf nool maanta khasaaro maada qabil hadaa cunugaa sale cunug kamaada helin shaati markeda waa gatay kastuumo markeda waa gatay fanaanad markeda waa gatay sariirta waa lagugu cidlay waxbaa lagaaga tiri waay cunugaaga qol la jiifad fiir qolkii jiifkood uga baxday ninkaaga cunugaaga qol la aada zahle waxaa tiri ninkaa waa igu kicinaa malyuune wax uu leeya male adaa igu dhahay ana kuma dhihin
Mrs. Shire, Nella Shire, Mrs. Brangi, and I will, you told me, I'm not liar. Ben kam sheegayo Allah ya abuurtay ayaan ku dhaartay oo Maxamed sameeyay calayhi salaatu wasalaam wax beena kam sheegoy adeer macaan ana waxaas dhan og aan la aamusnay kama hadlin hadda marka isoo wacday ugu tir milyoon raali noqo oo ugu oysan caloosha ay hurtay caloosha ayaa ay hurtay sidaas daraadeed waxaan ku iri marqaatiyad ka ahayd ha ooynin abaa fiir ooyteeda ay gubtay inaan bini aadan aadan ahayn oo xayawaan taawana ugu bini aadan adoo fuuraysid isaa wacday oo fugfuganaysid anigu xayawaan miyihi naf bini aadan baa lay geliyey dameer bini aadanna waa laygu shubay allahi abuurtay ugu abuuray adoo fugfuganaysa markaa isoo wacday ee caafi milyuun ilaahay dartiis ooyin aa ka hadli weyse ayaan waxaan kugu iri xabiibtaa ooynin tartiib waxaan ku dhahay waa ku cafinaa laakiin waxaa igu samaysay wax saxmiyaa aan ku dhahay mayaa igu tiri okay ha ooynin aan wada hadalna ku dhahay waaya ha ooyintaa isku celis waa kugu shibi fiiraan maa ku dhalay naxariisteyda fiiri balaaya naxariis darab ilaahay baa naxariista ilaahay kaama xayuubi naxariista shaydaan baa kaa xayuubi naxariista shaydaan baa kaa qaaday stress sexy frustration baa ku haya misas shire dhila shire ninkii baa qol markaa ka jiifato wax kaa tiri waaye sexy frustration aa ku haya markaasaa buuf iskugu dhacaadigdan sasbakti baad qabtaa wax la yidhaahdo fiiri ani waan kuu calal jilcay markaa oyse waan kuu calan jilcay bini aadana ahay ha ooyinaa ku dhafiira adoo dhaawacaas ii geysatanaya adoo been nolosheyda ka sheegay adoo ninkii yiri musqoshe milyuun ka warran ma cadaysata dheh intu ka dheh fiiri nin qaraarsanoo soo eriyay qashinka banaanka aan dhigay aad inta fayday ood fitaatisay aad xaarka ku dhex jirood kasoo bixis qashinkaygaad fitaatisay gabadha markay kuusoo qaaday waa fitaatisay qashinkayga saad xaar kasoo daldalatay ceeb maanta soomaali meelaa ka gashadaa la adag qof kasta oo bini aadan oo soomaaliya wuxuu ku leeyahay naa maxaa gabadhay saas ugu gashay naa maxaa miyaadan ilaahay aqoon naa miyaadan bini aadan ahayn naa miyaadan hooyo ahayn naa miyaadan maxaa taa lagu leeyay fiiri maxaa faa'iido shuu faa'iido hadda shuu faa'iido waxaa tiri milyuun ma cadaysata dheh just waa lay jeedaa waxaan ahaa asagana wuu yaqaanaa asaga naftirkiisa wuu iogyah laakiin nin qaraarsanoo xaarkiisa afitaadsa wey ma ihi waxaa tiri ilmeedaa jiran hoostaada fiiri bal aniga ilmeyga intaad jiri ku habaarin adiga hoostaada fiiri anoo waxba sheegin bal adigu waqti xaadirkan aad idaawanaysid mist barangiye ilmeyga jiraa ku tilmaanta soo maaha walaal macaan hoostaada fiiri halmar beybiga yara ilaahay ku siiyey ee hoostaada joog bal fiiri adoo idaawanaya quluubtaada say noqoto arag say noqonay quluubtaada say noqonay si toosa waxaa laga yaaba inay quluubtaada isbedelin because you are not bini aadan you are not human being waxaa tahay xayawaan animalis la kor dhabay la hoos dhabay quluubtana ilaahay subxaana wa tacaala uusan naxariis u gelin shaydaan uu quluubteeda ku dhex kaadiyey shaydaan baa kugu dhex kaadiyey mrs barankiye shaydaan baa kugu dhex kaadiyey quluubta kaaga kaadiyey maskaxdow kaaga gaadiyo buufis buu kugu xiran naa nin baa intuu soo orday uu ku yiri milyuun baa iiga kaa sheekaysay maanta ka hor haddaan ka sheekeeyo soomaaliya afkayga bartaasuu joogaa bartaas hamar gabadhaas haddaan maanta ka hor waxaas ay ii sheegtaa aniga aan sheegay soomaaliya waara ujeediin waxaan u sheegay hadda marqaatiyaa ii tin adinkaa ii marqaati kacaan maanta ka hor haddaan qof bini aadan kala sheekaystay labadaas indhood nuurka aan waayaa weligay qof kale maana sheekaysan maanta iigu horeysa gabadhaas nolosheeda aan ka sheekeynaa anoon kaa sheekeynin aad ninka iisoo raacday asaad nolosheydii been iyo run isugu dartay asaa ilmahayga caysay adigoo cunug haysto maskiina oo xaaladiisa ilaahay og yahay xaaladiisa fiiri bini aadan nuuceen kugu tirinaa shaqsi nuuceen kugu tilmaanaa hooyo nuuceen ku dhahnaa gabar nuuceen ku dhahnaa ma xayawaan baan kugu tirinaa mase bini aadan maxaan kugu tirinaa bal labada weji mid la imaaw labada weji mid aan kaa aragno xayawaan haddii aad tahane qaybta xayawaanada kubiir ilan xayawaanka meesha ku saarnay ayaad isku xayawaan tiini bini aadan haddaad tahane qaybta bini aadanimada kusoo biir maxaa kaa qaldan haddou sexy frustration ku waalay uu ninka kugu kickiciyey oo qolka cunuga aad ka aaday haween baa tahay I can feel you waa dareemi karaa naagtu ninaan qancinayn ma rabto laakiin waa inaad go-aan ka gaartid bas that's it just I think hadda go-aan inaad ka gaartay I think inaad just go-aan ka gaartay marka waxaas dadku way ku dhacaan easy waaye laakiin khasaarada ugu weynaa waxay tahay oo adiga kugu dhacday oo ugu weynaa maanta waxay tahay in maxaa la yidhaahdaayo sariir la-aan iyo qarash la-aan ay kugu dhacdo aniga iga ma hadli karta marka
aniga just waan ka sareeyaa sababtoo ah aniga money aan haystano money is talking money is talking kori hoosna bishaan hadda lagu jiro september waa iska furraba ninka qadartaan intaysan imaan ka hor kori hoos because of meelaan ku qanacsanayn kuma noolaan karin I can't live in maxaa qaldan soo marka adiga waa khasaartay lacag la-aan iyo raax la-aan isugu kaa darsantay lacag la-aan iyo nin la-aan isugu kaa darsantay aniga laakiin nin la-aan aan hada laakiin lacagaa haystay lacagtiisaa jijibinayay biriqdan cun yaraan ku hela maxaa qaldan maxaa kaa qaldan maxaa aniga maanta marka iga hadashaa mukhtaaro haadiiraba ku saca amasqashka waran saliidka waran a ilaah baan ku dhaartay naag naag camal intu waa markaad ilaah nig saqniis waa saas waasan ha baan ku iri ilaah baan ku iri alale naag naag miya ma oga idon naag baa wadani kariga soo marka dhila shire aniga waxba adiga igama bedelaysid waan kaa la weesareeya ilaahay ba iga kaa sare mariyey waxaan kaaga sareeya kuu sheegaa naa bini aadanimadan kaaga sareeya oo intaa isawacdo adiga oo inaysan ku cafiyey bini aadanimada ayaan kaaga sareeya islaamnimadan kaaga sareeya oo waxa aad aniga igu samaysay gabar bini aadan kuma samayna gaal ba ha noqotee hooyonimadan kaaga sareeyanayaa oo cunugaaga hostel joogan ogaa xaaladiisa kamaan hadlin fiiri bini aadanimadu meesha aduu ilmeyga ka caysay naya iimaankan kaaga sareeya oo weliga qof wuxuu idhahay qofku maana kula maana dagaalin ilaa cadeen lii keena maahane nolosheeda inta ka dhima ka war fiiri meel kasta naa qabiilkan kaaga sareeya oo kalsooni buuxaan ku qabaa qabiilkeyga laangaabad xuno urayso mareexaan bay caysa naa fuck off adigay mareexaan iyo waxaatiin iyo qurunkaatiin iyo tubaakada tabca jirteen iyo gaajada aheedeen iyo qurunka aheedeen iyo naagahad caysiin iyo waxaan ku yidhaahdaayo adigoo kaleo qurubta ka dhintay mareexaan soo sad kasta maaha sheegays dadka noocaasa maa mareexaan ka sheegays mareexaanka maanta la sheegayo beecan qashinka aniga albaabka aan dhigay oo bullaacadda camal u neefsada intuu tiktok tago boosaneer afka laga qaada daboolka laga faaida noqday iyo adiga soomaaha mrs barangay intaas waa mareexaanka la sheegaya aawal iyo farmaajo handi kaabaha inaadeertay cusbada maqaar ku marisan jirtay mareexaanka lagu sheega waa intaas wax kaloo mareexaan la yidhah ma jirto mareexaan dhan waa intaas mid cusbaa la mariyey oo maqaarka cusbo noo marinaya mid baan bariski ii bedelaya iyoiyo iyo jikada ii galaya iyo xaxaaqaaya oo banaanka aan dhigay markii dambe qashinka gabar ay saas ula baxday dhila shiroo mrs barangi lagu aroosaayo oo guurkeeda dhan barangi noqday barangi lagu wasay oo bini aadanimada ka guurtay intaas waa mareexaankaa sheegaysiin who is mareexaan muxuu yahay mareexaan mareexaan caysa mare intaan cayno intaan caynaan baan baris xataa ku kor bedelnay aan gurigana ku xaaqana aan jikadana ku titiranay aan lacagtina ka qaadanay laandheeranimo mareexaan waa intaas farmaajana inaadeerte maqaarka ku cusbaysatay madaxtooyada inaadeerte aa farmaajana maqaarka cusbo saas u marsatay dhac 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 cusbo yaa layidhi maqaarka dabadaa laga dharbaax farmaajo dhab iyida ku dhasho wasay maqaarkeeda cusbay wariyaa cusbada mari maqaarkan asu cusbada saas u marana buraashka dhaa dhaa sayna baa tiri sayna baa tiri sayna baa tiri laandheeranimo anigana jikadaan gashtay baan bariskan ku bedelay gurigaan ku xaaqay wax kastaan ku samaystay waan ku adeeganay mareexaanka sheegaysiin waa naaga hawiy shaqaalahooda naaga hawiy shaqaalahooda waay mrs barangiya kuusoo hartay gabdhahooda waatasaa barangiya lagu fuula barangiya lagu wasaa fiiri naagta mareexaanka lagu sheega barangiya lagu fuula baranki fiiri ninkiiaan guska waay kulaha ase qolka cunugaan jiiftay ani gus baan ku waayay markaa idhahaysa ninkan guska waay ani public intaan soo istaagaa markuu ninka igu qaraaro icaayaan sheega wuxuu yahay bes aan ku dhaha hello you are nothing you know you waxaa taa and I know you waxaa taa you are the biriq publican kadha cidna kuma sakareedsan cid aan ku yiro oo sakareed kala dhaha oo naag amanayna ma jirtaane laandheeranimo markuu soo neefsada boosaneerka daboolka laga qaada oo yidhi waxbaan garaacay waxay tiri maxaa cuntaa aan wadaad baa tahay nimankayga hor biriq baa hayna budhuc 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 markuu yidhi aan dhaha hello you are nothing I know you who you are and you know you adeer macaane waxaa taa malahan maxaa kaa qaldan mana dhihi rabin hadduusan asaga boosaneerka iska fegan walaa ma sheegi lehen naagtuu tagalo ula tegi lahaa biriqdiisa weligay kama hadleen nolosheeda inta ka dhiman weligay kama hadleen nolosheeda leen ka saartay waa arag sii daraysan lahay wax kama sheegi lehen markuu laakiin asaga isku xaaray oo isku banay uu afka furtay uu dulmi sameeyey aan ku dhaha anigan adeer you are nothing you don't have anything you don't have anything you don't have any sex wax ahaysid malahanaan ku dhaha wax aad meesha la joogtid malaha that's true weligay qof been kama sheegin qasama billah alayhi maxamed sameeyaan ku dhaartay nolosheeda cid been kamaan sheegin weligay qof maana utubanaacin weligay qof been kamaan sheegin weligay qof maana nabin naagtan aa u jeediin indhaha adag leh oo dadka cadaabayso been ma sheegto dadkana ma xaqirto dadka ma xaqirto you have to know that
سو مركا مسز برانجي ما انت ادون اديغا كو عذابا ادون ما انت اديغا كو عذاب حبيب ايمال مرد شلايا كو جريسا قالتك اد سميسي شلايا كو جريسا حبيب ايمال اوين با كو جريسا حبيب ايمال because of gabar muuminada oo wanaagsan oo muslimada oo bayd xalaal ku dirto inta u soo tabaracday aad been ka sheegtay aad dabaal u soo raacday ilma saqiro sabi aad been ka sheegtay ilaahay hurdalaan ku dhiga iyo hoog iyo halaag ku dambeeyo hoog iyo halaag baa ku dambeeyay Mrs. Barange waxaad la degi la adahay oo marna Barange lagu fuulay marna odaga dalkan ku kaas ugu ordays marna ninka mareexaan ku sii aroosay oo ku ariyinayo iswiri lagaaga ariyinayo waa masiibada masiibanimadana ma fiicno joojji masiibanimada babaasiirka doonay shan mar laga qalanay na dhaqtar fiicaraaso saddex mar babaasiir laga qalay futadaadu waa ruqruqdaba sidii caar loogu daldalay wasmada inta khiyaatay bismillaah raal futadi waa ruqruq xitaa saddex mar babaasiir qala hal mar waa arki jirnay futa ma baysid hanay xaq u hartaa hadda xaq u hartaa bas barange meena xarki inta soo mara talo meesh waa ruqruqdaa liir wax dhawaa waa isku go'aanaa liir meesh xaqi meesh wax dhawaa ruqeera liir wallahi oo billaah oo talo inaan meesh hadin saddex mar aan ka futadaada la jeexay si la jeexay cunug lagu soo saaray arki jirnay futa la jeexay aragnay dhac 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 inta ka hartaa ilaa baa afka ka hartaa afka uu soo uraa afka wuxuu uraa oo li sheeg wallahi tabora li soo sheeg gaari ma la raaci karaa li gabadhaas gaari wax kale iska daay dadka afkooda uraa afkeedu huur camal u soo uraa that's why futadii aa googooday meesha xarki wixii isku googooay afkii ka soo neefsataano xarki afka soo neefsanay afka uu soo neefsanay ha urayso baba sirley Mrs. Babasir, Mrs. Barangi, Nabna Kaga was. Inta ilahi nosu abidi, o uqal bichile anay, o isra iska afi, o somali ordan, o ida hatta marra haka ida miluna afini. Qasama billahi, allaha asa wa jalan kudarte, waxale guir dadka ordan, hatta marra haan hawi darab. Inta bini aadan wa hiaguna nakta sa afini, dadka bini aadan wadu kudurta. Maliyuna afini no way aliguna. Markasan kiddi dhaka war. Anku irwa afina ilahi dirtisan ku afina ya. maanta ayada iga xanuun badan way ooyday safiir oo inteeda dhibeyso oo inteeda la dhibtooda ka waran wax aan ku cafi dhan wabaa oo inteed waa ware hay duubin milyuun allah ilaa dadkana heeda ma fiyoobide subax waa fiyoodahay duhurta waa waalanta casirka dan maskaxda kugu soo noqday cishii waa tagay xitaa waxas waalitoos inaan noqotaa qof fiican toos u waala ama toos u fiyoobo xitaa subax waa la waalay duhurka waa la fiyoobay casirku waa la waalay cishii waa la fiyoobaha maxaa dhacani waxaas waali waaye waa soo qabana saaxiibaday saciim aawe saciim yugshaar garaya hal mar meeshaan ku yaabnaa fadhinaa wallaahi billaah tallaah meeshaan ku yaabnaa fadhinaa shacabkeygana waa yaabeen xilligan meesha ku yaabeen ayagana fadhiyaan hani babasiir waa la qabtay hani babasiir waa la majiijiyey warbabasiir kala ma wax sameeyayso hani babasiir waa la qabtay acuud billaah min shidaarij futa amaliyad lagu sameeynaa maanta maqlay oo abaay laakiin sweden babasiirka waxay leedahay si boosta la geliyo oo ka goyso maxaa ay naagta oo babasiirka kala wax weyn ma kasoo dhacay kubada kasoo dhacday oo qoya qabartay gabadhaas qalitaan futa ma baysay futa dana waa ruqday abaay babasiir maahan maroor ka dhana soo dhacay babasiirka daawo yar ku filan maroor ka soo dhacay ha waa runtii babasiir maroor ka soo dhacay a'uudu billaahi ana badka a'uudu billaahi waxa ay sheegay maxayd waxaan ku yiri horta naagta way hungowday waxay kugu soo dul ooyeysaa emotionally shala waxay islaad guulaa heshay ninkaana ku guursanaayo ninki naaga guursatay maqashe qarac waaye saas darteed qalbiga kugu qabowsanuusaa ninkii aad rabtay inay guursato shala ninkii kula caayis ayada isku rabtay waxay islaad ninka naagtaan saas iskugu laabanin meel ay iskaga soo laabanin uga soo haray islaheed markii ninkii naag kale wada la yirina milyoon ku carray ka taa markii way labac leedahay qalbiga kaama jeclo laakiin markaas emotionaliga ee taa wuxuu ku tusaa adi inay dambi kaa gashay maadaama ay ninkii ay shala kugu diraysay ee ayada isku rabtay ee weysay waa emotionali waaye jas adiga marka xisaab ahaan kuma jeclo laakiin duruufta hayso maadaama ay wixii dambiga u gashay ay weyday ee adi kusoo hoos gelaysaa you must smart
أنا إن سؤالها ويدير بواحد تاعي أنكر سؤالها ويدينا يا وحر ومرك هالكان صيص تكتنا عند أبايو شلينا قبرة عهد ما أنت نقبرة تاعي أو لهوس دبي أو حامك بسم الله الرحمن الرحيم أمانة الله إله ضدك شياطين تأه أو بني آدم كهو يجنق خبا شيطان بني آدم اسكت سوكر دقايا شاشة حوك وقراعة بسم الله الرحمن الرحيم شاشة قراعة ولا عليا بقرد بدلود وعليكم السلام وعكاك على بقرد ديك ساعت أبا قد كأي كحنا حالك ور نبض معانت صدوه وادوا باي معانت روحي هرقص عن كلها هاي بغرد داين بغرد داوية لاندارة سقاق الكابران كوساق حمال اسكسار ناس عيمة ورما وجد ما وقت ناقت هنا يبوف سكر عايز راس خبطه باي أنا قلت إن عاصمة بقوجين باي هذا بريان وما مشغولين بو لا أنت حتى دي كنا رأي قلنا أنا يصير سرب تهاني إيش هاني مسس برانجدي صح هرت هرت أفسد دح مالك ور مس أفر مالك ور وحي صو على واتساب ما فهمت صح وأنا كيد برا ويجو أيسي وحي يجو تري مليون يعفي أباي إسكك يعفي إلى درتي سو عفو وين أين يسافر يا مركزة وحن كويري أنا هرت أونين أنا وده هذا لنا waxay tiri cafi abaa qaladaan ka galay waxaan ku iri waa ku cafinaa laakiin qaladka iga gashay qalad sax miyaan ku dhahay dibka aniga ii geysatay ii meesha ii soo martay ii beenta iga sheegtay ii waxa sameeyay waxaan ugu cafi kar ma laakiin waa ku cafinaa ma fahan sax goonimo way ugu calaacashay ilaahay dartiis milyoona ii cafi sibina aadan ma leh oo qofka markaas aan dareema inay xanuun dareemays kulay waxay la oynayso waxay dareemays xanuun oo eh qaladka iga gashay bina aadanimada ama islaanimada waxba aad gubay ma garatay صح ولا أنا معاني هاي أنا كويري مركب ببل كذا وحنا رايس كوي معاني أنا لايف كي أما لايف كي أنا سوفر كي أنا إماو ماشي يوردن بس أنا جو دنيا جا بصير على واي أرتين نا قبل ده هدا وحاي سو كرت شكيرة قبل ده داتي أو دين دجينا درتين كهر أنت عادي إيمان أو سام نلقو عاية وحاول يجرب أنا كذا حكى له ناقد عروض أنا ليه بنتي لذيك وهبر كذي رأدي سبيع وكشريك ملي يدينا ماشي كعرارة دارنا قبل شيء خال وعيه وأنا ديرتيني مركب وعيه مركب وح يقعد سنة يسوي شيء جاي شيء شيء قربته مركب قبل ده ونوع ما ده داتي وح يقعد سنتين مليون ميا وح يقول ترى أباي معان هرت ود سوي قصو وعد بين إلها عاي قبل ده داتي وح يشرب تأرنتي وح يقول ترى هني يا ربتيني وكرر على جلسه مليون خلا ذا كدا عاي أنا قال إله ديرتي سنة حذين وجرة وح كدا عاي ودم بيرتاين السحر ولا عليه معاني مليوني انت سو سنه سو نقانه افريكا اسكو نقانه انا يوروب اسكو ما برن حمان كوغو ما اوغي قلبي حم كوغو ما اوغي وحان ربا غبره سنه اسكو سامحدو ان عفيس ديرتاي لايف كاغ نسو قبسنه ولي مسيريا ان لايف اسكو ديارنا لكن مركز شكير وحي لايف غبره لايف سوفرو ايغا ايغا غبره كسو شي لايف سوفرو لايف كاغ ايماني صح ما فهم سي فعلا انا مركز واو فديابو واسد ديارنا اللي بس ما فهم لكن ايما داه okay waxii aan warkii aan dhameystana gabadhii waxaan ku yiraahdaa hadaan balaay soo gal rabaa dar alaab soo gal rabaa ma fahan sax walaalay macaanay gabadhii way isoo kartay inta markaan live soo galay way noo sheekaysaa si bin aadan imal islaanimal islaah bayn annas ee u had shakiiro waxay tir milyoonay live ka waan waxaan soo qabsaday gabadhii han yeeheede walaashay inta iga tir whatsapp ka inta ka tiri dadka hortiis waxay tir waxaan rabnaa inay ku raali geliso qaladka dhacay ka raali gelinay walaasha waxay tir walaashay qaladkan ka gal ayaan rabaa inaan ka raali geliyo مليون يسلح بين الناس الأسعد أريجنا أبايا معانا إن شاء الله أساس أول أسعد وأنا ما هتصنته صح وحنكو يرجعوا ده سوى البجور ولا شيء هذا شلنا أيضا دبعتي إيه جيستي ما أنت هدو إلى هيد رنسي وبناء هذا نمد هذا إيه مسلم نمد هذا إيه ناقن نمد هذا إيه كدر أنت إنه دبعتي إيه جيستي ويلكم ما يستفي أنا سمعه
واسونا قتاي قبل بوف سي قبتاتي قبل دي مكي بحد وحابل يري أني قبل حاده ميا وحاكو توغس هني هني أتوك تموسو هني يتوغ أنا قبل يتوغ ميا أنا توكسنا ميا وابا بوف سجا حاقي قل أني قل أمام توكسنا مقفان قلت كي قل وابا توغا هي ولا على إله درسي وعفي وابا توغا توغ معي ده توغ ما هدام بقف كي عفي ده توغ ما لما هو سيفي عن وحكى قبل يا صون قت ولا على مليون إساسا ليجري أنا قدرت كنوا إداوي سير وأركي سير إلا هو ذا وأنا واحد الحين تاسم كسوق جبين يا هدف كي جدنت هيدو وحي هاي كلية دتكو إني إسجيران أو إسلاليان هاي ذكرتي يا سلام الله عليكم ورحمته وبركاته نقول كل أنت